walaalaha ah ee Ilaahay wax siiyay gudaha jooga, dibadda jooga, na arkaya, na maqlaya. Waxaan ka codsanaynaa annagoo culimmadii magaalada ka mid ah in markaska laga soo qayb galo dhismihiisa. Dadka muxsiniinta ah ee u haysta inaa dhismaha la naga caawiyo, nin dhisi kara hadduu jirana waanu u ducaynaynaa, haddii kalena dhismaha la naga caawiyo. markiiska Luqmaan Al-Xakiim ayaa qaybtiisii labaad laga dhagax dhigay xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama, kadib markii la ogaaday inay bulshada xaafaddu baahi u qabaan barashada culuumta shareecada Islaamka, Carabiga iyo Qur'aanka Kariimka. Maamulka guud ee markiiska Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Jiilaani oo ay weheliyaan culimmada Boorama qaarkood ayaa ugu baaqay walaalaha jecel khayrka inay ka soo qayb qaataan dhismaha markiiska oo la bilaabay maanta. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, ilaahay baa mahad leh. Waxaan joognaa xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama, galbeedka magaalada Boorama. Waxaan joognaa dhismahan aad arkaysaan waa madrasad Qur'aan, waa markas Qur'aan oo loogu talagalay kitaabka Ilaahay in lagu barto ardada xufaada ee gabdho iyo wiilalba insha allahu tacaala inay nooga soo baxaan xaafadda, guud ahaan magaalada Boorama, si gaarna xaafadda madrasadu ay ku taalo. Saa darteed waxaan codsanaynaa un baaq dheer walaalaha muxsiniinta ah guud ahaan meel kasoo joogaan, si gaara xaafaddan ay ku dhex taalo madrasadu Sheekh Cismaan. Waxaan ugu codsanaynaa un baaq u direynaa in madrasada dhismaheeda laga qayb qaato, kitaabka Ilaahay lagu baranayo. Waa meel dan guud ah oo xaafadda dacwadeeda iyo kitaabka Ilaahay barashadiisa kor loogu qaadayo iyo cid kastoo magaalada soo gaari karta. Waxa madrasada magaceegu waa markasu Luqmaan Al-Xakiim baa la yidhahdaa. Xaafaduna kolley waa baahi gaara ayaa loo qabay oo waxa weeyaan in halkan madrasad laga furo. Baahidaa darteed annagoo ka duuleynaa ayaan go'aansanay in halkan markas laga hirgeliyo si da'yarta soo kacaysa ay kitaabka Ilaahay u barato. Insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa sidaan madrasada maanta dhagax dhigeyga iyo seeskeyga aan ugu joogno beritanka maalin uu Ilaahayna gaarsiiyey inteena meesha taagan iyo in kaloo ka badanba inaan isugu nimaadno furitaankeyga iyo xadhiga jirkeyga insha allah. Lamarada wixii tabarucaada ee loogu diray insha allahu tacaala waa lamarada shaashada inoogaaada qof walba ma yaraada ama ha weynaado. Waxaan codsanaynaa in lamarada tabarucaadasidaas oo dhismaha markasa lanagala qayb qaato madrasadan waanu u sahaminay dhexbartanka aad arkaysaan ayaanu u garannay halkaa lacagtaan siinay haddaan meelo kale siin lahayn dhul badan bay goyn lahayd laakiin baahida iyo ma aragtay ayaan u eegnay dhexbartanka halkaasaan uga dhignay degmada Sheekh Cismaan xaafaddan guddoomiyaheedii baan ahay waxay meeshani tahay waddadu waxay ka martaa waa waddadii lixaad macal waddooyinka noo habaysan iyo waddada toddobaad oo koonfur iyo waqooyi ah waa shan taraal waa shan iyo toban shan iyo tobankaa waxaan u qaadanay dadkii markaan eegnay baahidooda iyo halkay ka soo gaari karaan ayaanu madarasadaa u yimidnay waxaanu markaan u yimidna doonaynaa dadka muxsiniinta ah ee u haysta inaa dhismaha la naga caawiyo nin dhisi kara hadduu jirana waanu u ducaynaynaa haddii kalena dhismaha la naga caawiyo kiiska meesha usoo guuray ee qaybtaa ku kala kulaa kolgoore bartanka magaalada halkaasi kiisii sidii buu yahay kana waa ku kaloo cusuboo dee magaranaysa loogu talagalay in magaalada xaafaddan kor loogu soo qaado qur-aankeegii iyo tajwiidkii iyo maaragtay hawshii oo dhan ayaan wixii ugu wanaagsanaa maadaama laynoogu baaqayo oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam khayrukum man tacallama alqur-aana wacallamahu kainigu fiicani waa qur-aanka bartay haddana sii bara waa bishaarada xadiidkii cuhmaan bin cafaan radiallahu canhu oo maaragtay laynoogu sheegay in qofka inoogu wanaagsan yahay qofka horta qur-aanka bartay sii bara inta dadka ay sii baranayeen aduguna qofka dhisow dee ajri baad ku leedahay walaalayaal kulley magaalada dadka gudaha joogana dee waan u baaqaynaa inay dadaalka ah ay nagala qayb galaan kuwa dibadduna insha allahu tacaala shaashadaha iyo waxaasoo dhan bay arki doonaan waa ka soo qayb galayaan khayr allah siiyo dadku khayrka inaga dad soomaali waa ku wanaagsan yihiin dad waxaana markaskaa macalim ka ah maamula imaamka mise jaamica weyn ee Sheekh Cali Jowhar Sheekh Cabdiraxmaan Daahir Jiilaal oo la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Filfil farac labaad bay markaa xaafaddan Sheekh Cismaan ka codsadeen in halkan farac looga furo kadib jagadiibuu sheekhu ku tabarucay oo wuu iibiyey markuu iibiyey
أيابا حافظي ما دام أي كدل بدين فرع إنه هلك رواد يسوع أو أيابا وح عليس نقطي إن مدرسة دي لوجو باقة برشدة برشدة لوجو باقة ليه هذا فرع لبعد مركز كاسية شيء شيخ عثمان لقفري إن لدسبة لو بهي هي تتكوّل على لها إلهي وحسيي وده الجوجا تبدأ الجوجا نأركيا نمقليا وحنقعد سنة إنا أنو علماء دي مجال ده كم ده إن مركز كا لقسو قيب قل الدسمه هيسا نمارة تقو باقي نا ولا الله هيجا نمقليا تبدأ هج وده الجوجا تبدأ الجوجا هنا أنت وين مركز كا هلك على أساسيه وفرع لبعض هنا أساسيه عبد الرحمن طاهر جلال لا فلفل waxaan leenahay walaalaha iyagana maqlaya ha ka soo qayb qaataan aan hana yani maaratay si fiican aan waajibaan waxana weeyaan sadaqadaas waa sadaqad tijariye wey waa sadaqad ku inii soconaysa wariyada inii soconaysa weeyaan walaalayaal marka waxaan in ku soo koobay hadalkayga waa duco ilaahay waxaan leeyahay cidii ka soo qayb qaadatay maalka allah u barakeeyo aamiida cimriga allah u barakeeyo caafimaadka allah u barakeeyo arsaaqda allah u barakeeyo أولاد الله بركيه هل كي كسر صارين إله سبحانه وتعالى بدل الخير قبل الله وبدله ورباهين تعشق تيفي بورما